wasiirka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyo guuto oo waa Yusuf Raage iyo taliyaha ciidanka Amisom General Diyama Negenda ayaa si wada jir ah maanta warbaahinta si jir ah ugu qabtay waxaana faahfaahin ka bixiyeen shirki 14kii ilaa 15kii bishan Abriil ee Muqdisho ku yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba taliska Amisom kaasi oo si qoto dheer looga wada hadlay ajendayaasha muhiimka ah qorshaha xoreynta iyo xasilinta dalka Soomaaliya wasiirka iyo taliyaha ayaa tilmaamay in kulanka la iskula meel dhigay qorshe iskaashi mideysan oo ay ku wada howlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Amisom iyadoona mas'uuliyadda hoggaaminta howlgalka wadajirka ah ee qaadanaysa Soomaaliya markii ugu horeysay ugu horeen wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhiga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin hoggaaminta howlgalka wadajirka ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab shirkaas oo la iska wareysanayay qorshihii looga tirgalay dib u xoreynta dalka iyo howlgalada qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray waxaa lagu go'aamiyay in si dhow lasula shaqeeyo howlgaladana lasla qabto isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hoggaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgalada waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan diyaar u ah howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa u maray waana guul Soomaaliya dhan u soo hoyitay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyay shirkan qayb weyn ka qaatay iyo taliyaha cusub oo Amisom oo isagana aad iyo aad u dadaalay oo aan rabno inaan wada shaqeyn dhab ah oo xiriir wanaagsan aan la yeelano dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyo guuto oo Yusuf Raage ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in qorshaha cusub ee iskaashiga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Amisom uu wax weyn ka tari doono dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab sidaa la socoteen baa 14kii ilaa 15kii bisha Abriil 2021 waxaa shir nooga socday taliska ciidamada Amisom halane halka oo aan runtii uga wada munaashaqoonay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgalada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno liid garaynana howlgalada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan marka aad iyo aad mahadsan tihiin waxaan rajaynaa inay noqon doonaan insha Allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican uga soo bixi dhowaan ayay ahayd markii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba ciidamada howlgalka Amisom ee heshiis kuwada gaareen awoodda iyo waliba hoggaanka loogu wareejinayo wasaaradda gaashaandhiga ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixaan Guuleed Shabelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier